ما انت مقال كينا مره بينا هربع بدو سميو وحرب ان سيتو سو غد غلنا وحن ادلي وداغ دونا سيده يوتيوب جنال لو سميو ولي با يوتيوب جنال سي دغدغ لعاب لو سمين كرو يوتيوب هدي ارتينا لعاب سمين سيد مره هور وين اسك سخدو قاب لو سد ابغري مره هور هدي مره هور اد يوتيوب سمينين سيد اد وسميساتيد ان اد يوتيوب كشقيساتيد او قاب بروفيشنال او سميس وحا كو سهلان دونتو ان لعاب سمين سيد مره ما انت مره بينا وقت بدن غليو ee harbaca waxa raba akhyaarta cusub inay ku soo biiraan channelka ee ku soo dhawow kamid noqo saaxiibada insha Allah nala gaari doono ee higsigeena cusub akhyaarta higsigi hore nala soo hirgeliyay ee 100,000 oo subscribe nasu gaarsiin runtii waxa leenahay saaxiib aad u mahadsantiin ee abalkina dema gudi karno runtii aad u mahadsantiin thank you very much marka insha Allah waxa rabnaa bal inaan guda galno marka 8 qodob aan rabaa inaan sameeyo 8 talaabo hadii raacid ee ma aragtay waxa ku guuleysan kartaa inaan YouTube lacag sameeyo marka hore youtube marka imaaneysid waxa laga rabaa 8 talaabo talaabada ugu horeysa laga rabaa waa si ay youtube channel u sameysid marka ugu horeysa waa inaad leedahay gmail account sida loo sameeyo hadii aadan aqoon waa ajeeb youtube gmail account hadaan aqoon sida loo sameeyo taas caqabad waaye laakiin de i think qof walba naga mid waa yaqaan sida gmail account loo sameeyo laakiin dhimaa waa tusnaa si boobsi aan tusnaa insha Allah ila soco marka ugu horeysa ee aad sameysid maartay google account ama marka ugu horeysa aad sameysid youtube waxaad dhihi doontaa sign in ayaad dhihi doontaa sign in marka aad dhahdid dabcan waxa ku keenay doona halkaan oo ah google yaani gmail hadda leedahay waa leedahay youtube youtube ka adiga aan u isticmaalno wax soo gelisay moogiye almost youtube waa leedahay ma fahantay marka hadii aad rabtid inaad sign in marka aad dhahdid oo soo taabatid waxa ku keenay doona halkaan create account oo dhihi doontaa insha Allah create account marka aad dhahdid waxaad taaban doontaa halkaan wuxuu ku siin doonaa saddex shay in u sameysata naftaada yaani youtube channel oo caadi ah iskii isticmaalaysa adiga ina u sameysata caruurtaada oo hadii youtube channel kale aad u talagashay in caruurtaada ay muqaal ka daawadaan ama hadii aad ugu talagashay in caruurtaada ay muqaal soo galiyaan labadaba waxa isticmaalaysa for my child ma fahant hadii caruurtaada ugu talagashay okay sidoo kale hadii aad rabto inaad ku shaqeysato oo business aad ka dhigatana waxa kugu la talin lahaa inaad tiraahid for work or my business yaani taas waxay ka caawinaysaa safety ama security dhinaciisa wax badan ka caawinaysaa features badan ku furi doonta marka waxaan leeyahay marka for work or my business okay good marka halkaan marka imaado waxa iska dhigi doonaa Cabdishakuur aad dhigi doonaa ma aragtay Cabdishakuur aad dhigi doonaa then kadibna last name-kiigu waa Muhammad okay good marka xilliga aad la tokol goorme waa bisha January Soomaali bisha January kooda dhashan sanadkan waxa lahayn sanadkii 2000 ayaan dhashay email address-kaaga ayaa halkaan gelinaysa hadii aan lahayn waxa leedahay get a gmail address instead waa inaad gmail hadda sameysato ma fahantay marka username ka aku galay gmail ka aku isticmaalay youtube kaada gmail ka aku isticmaalay had ayaa halkan gelinaysa tusaale kale xaleen anaga Cabdishakuur aleen hay hadda ana hore ugu soo fikirin laakiin Cabdishakuur tube class arayna okay Cabdishakuur tube inuu jiro badan tahay I'm not sure Cabdishakuur tube inuu jiro aw maleena laakiin okay ma jiro janis waya okay good marka password uu sameeyaynaa please marka password sameeyaynaa saaxib strong password anoo strong password waxa laga wadaa inuu magac ku jiro magaca xaraf kamid oo inuu ka bitaaliyo ama xaraf ugu horeeyo ama xaraf ugu dambeeyo ee number waa inuu ku jiro numberka marka laga soo gudbo waa in calaamad symbol ah ama calaamad oo inuu ku jirto sida calaamad dollar kale ama calaamad xidigta ama calaamad su'aasha calaamad oo inuu ku jirto hadii saddexaas ah marka ka bitido kale waa caadi ma fahanta marka password adiga samayn doona insha Allah hadda marka waxa leenahay hadii aan passwordki gelin waxa leenahay saaxiib hor u soco okay marka halkaan waxa gelinaysa telefoon numberkaaga hadda aniga telefoon number badan haystaa marka aad telefoonki waa geliyay okay taleefanka marka gelisid code lagu soo diraya codki waa gelin fahant ee marka recovery email halkan gelinaysa recovery email waxa laga wadaa emailkan lacag aad ila ku timaado email kale oo adiga aad leedahay ama qof aad ku kalsoon tahay u leeyahay waa recovery email aad u muhiim ah runtii marka emailkii kala gelin insha Allah si marka account-kaadu kugu shaqeeyo shirkada YouTube ka heshiiskan ku gelin doonta insha Allah shirkada Google ay isku leys kale waa isku mid YouTube marka waxaan hadan waxa leedahay address ka dhig fahant agree iska dhe waxa aadarka inta akhriisay waxyaabaha qaar diri karta waxyaabaha qaar way heli karta ma fahantay qasab ma okay wa ujida your google account is ready now set up your business alba ma fahantay email ka isticmaal wuxuu ahaa abdishakuurtube@gmail.com marka saaxib shaqo wacan continue ayaa leena marka hadirta marka waxaan ku guuleysanay inaan soo sameysano yaani inaan soo sameysano gmail keenay ayaa ku guuleysanay oo ah taas macnaheedu waxa waaye inaan leenahay YouTube channel marka hadda halkaan macluumaadka halkaan waxa waaye company-gaada ama business-kaaga sida uu soo muuqanaa marka Google laga soo raadiyo waaye hadda anaga shaqadeena tan maahan hawsha hadda ma galeyno marka hadda waxa leenahay halkaas aan maaneyno waxa kan saleena just waxaan la galeynaa YouTube-ka YouTube hadda marka soo gasho waxa kaaysa halkaan marka taabatid Cabdishakuur tube ayaan la keenay Cabdishakuur tube marka uu keenay marka waxa dareemaysa inaan leedahay ja yaani markiiba YouTube-kaaga
hadii marka qof iska caadi aad tahay youtube kaba daawan kartaa qof like u saari kartaa dadaa subscribe gareysan kartaa caadi u isticmaali kartaa. Hadii laakiin aad rabtid inaad tahay qof professional oo shaqeysanayo halkaas aad taabanaysaa youtube studio ayaa taabanaysaa. youtube studio markaad taabatay saaxib halkaan imaanaysaa janaalkaaga magac u bixinaysaa. okay janaalkaada magac maxaa u bixinaa? janaalkaada waxaa bixin doona su-aal oo kale janaalkan hadda kaba dhigina waa hadlo kaba soo qabo shukaansiga. okay okay hadda waxaasna waxaan hore u sii shaqeymaa laakiin xeeladaha shukaansiga magaca janaalka ka dhigana ma fahanta. marka magacaas aad hadda magaci janaalka ka dhigtay magaca janaalka iyo magaca handalka waxa waaye waa arki doontay waaba taqaaniin ba handal saan umaleynaayo handal waxa waaye youtube.com/ tusaaloo ka hadda fiiri halka adoo joogtid halkan ay imaanaysaa waxaa leedahay youtube.com fiiri youtube.com aa leedahay slash at aa dhaha fiiri cabdishakuur h m oo xuseen maxamed laga soo gaabsha hadda halka halkaas intaas taabit hadda ja isla markii wuxuu ku geynaa youtubekayga ma fahanta isla markii wuxuu ku geynaa youtubekayga. marka handle waxaa laga wadaa alaabtaas yarta ah url ka kor la raacsanaa laga wadaa halka marka hadda imaano magacii janalka waaye halkan waxaa dhigi kartaa xeeladaha shukaansiga ku dhigi kartaa haddii aad rabtidna wax kale ka dhigi kartaa ma fahanta. hadda almost waaba haysanaa magacan waa kor noogu qoran iyo magacan waa isleeyihiin marka sideeda ku deysanaynaa marka profile picture aa soo gashana profile picturekana waa sawir kugu jira computerkaaga ama mobilekaaga ee upload kusoo dhahaysaa kadibna waa gelinaysaa ma fahanta. okay sawirka markaa soo gelinaysana waxaa fiican cabirka inuu yahay 800 lagu dhaftay 800 saasaa fiican cabirka dimensionka loogu talagalay sawirka. marka hadda waxaa leenahay create channel hadda sawir uma soo gelinayno waxaa caadi u soconaynaa waxaa leenahay create channel haddii aad rabtid sawir sida looga loo sameeyo waxaas yacni sheeko dheer waaye muuqaalo kale waxaa jira canva aan ka diyaariyey kuwan waa kasoo diyaarin doonaa haddii aad jeceshihin sida looga loo sameystana please comment igu soo qora haddii dad badan ay soo weydiiyaan waa soo sameynaa insha allah. marka hadda halkan waa imaanay halkan markaa soo gasho waxay ku cadeynaysaa inaad soo dhex gasho youtube studio ma fahanta. marka iyo original hadda waa ujeedaa janaalkaagii hadda hadda xaqdaas taabto oo sawirka booskiis u taagan maadaama xeeladaha shukaansiga yacni xaq uu ka bilaabanayo xarafkoodu qaatay kligaasiinaya kli markaasi sija wuxuu ku geynaya youtubeka youtubeku ku geynayaa halka hadda home aa joogtaa waxaa lu lahay create content on any device lagu dhahay content sameya lagu dhahay marka waa ujeedaa janaalkii hadda waa sameynay hadda ja waxaa taa qof youtuber oo account leh. marka shaqada ugu horreysa lagaa rabay inaad youtube saa uga shaqaysatid waxay ahayd inaad marka ugu horreysa samaysatid youtube channel adiga aad leedahay 8 step kii ugu horreeya hadda sameyna. okay marka waxaa rajeyna inaad la socotid step by step aniga wax walba waxaa warabaa si oo nidaam inaan ku fahansiiyo talaabooyinka haddaa raacdin waxay kaa caawinayaan in youtube channelkaaga si degdega yacni dadka ay u bartaan si degdeg subscribers ay u heshid si degdegna lacag aa uga samayn kartid taas wax walba itusi taabsi waaye xalqadan haddaa ka gaarsii weyno xalqadaha kale oo qaybta balilisigeena gal balilis dada aqoona saaxiibo meeshaan waaye waa taqaanin dabcadeyaana idinihi ma taqaaniin dad iga aqoon badana meesha ku jiro homa imaanaysaa videos oo ujeeda soma waa socayan tartiib balilis waa kaasaa hadda balilistigan oo kale markaasaa u imaadid oo kale fiiri balilisgan waxa uga hadlanaa video editing haddaa video editing aqoonin balilisigaasaa tegay video editing casharada ku jira daawane haddii aa ratid oo kale business ideas fikradaha ganacsiga halkaasaa ka daawane haddaa ratid social media wix la xiriiro halkaasaa ka daawane social media so far waxaa aad uga hadlay macluumaad la xiriira facebooka marka hadda social media meeshaan ku qoran tahay waxaa qasab inaa u bedelo facebook inaa u bedelo waay maadaama muuqaalka ku jira facebook u badan yihiin marka playlistiga muuqaalka kuwaad ee youtube aan uga hadlaya halkan waxaa soo gelin doonaa playlista ugaara ama folar ugaara youtubeka wax kastoo youtube kusaabsan folarkaasaa soo gelin doonaa. marka muuqaalada hadaa halkan imaadid muuqaaladan tirada badan waa ku wareeriya mugta muuqaaladan tirada badan le waa ku wareeriya ma fahanta waxaan waa ku wareeriya playlistiga imaanaya tartiib mawduuc adiga aad daneynaysa clear focus garayna. okay cryptocurrency oo kale 14 video halkan ku jira mujeedaa waa ujeedaa cryptocurrency halkaasaa ka baran kartaa technologyd waxyaaba la xiriira halkaasaa ka baran kartaa affiliate market halkaana ka baran kartaa freelancer halkaana ka baran kartaa blogging halkaasaa ka baran kartaa online business oo dhan halkaasaa ka baran kartaa 30 muuqaal ku jirta anyway waa warida ku daalinin muuqaalada qaar way ka wada dhexeeyaan macnaha muuqaalada qaarna waa waxay ku jiraan balilisiga qaarkood yaa warka ku daalinin hadda waxaan qaadnay talaabada kuwaad oo ah inaad samaysan youtube channel youtube channel si aad u samaysan waxaa u baahnayd inaad leedahay gmail gmail qofkii aanay aqoonin sida loo sameeyo waa soo aragna. okay maadaama aan youtube channel samaysanay wax ugu horreeya ee nagala rabo waxa waaye si muuqaalada aan soo gelinayno youtube uu nooga ogolaado muuqaalo aada u dhedheer inaan soo gelin karno waa inaad verification ku sameyno telefon numberkeena telefon number markaad verification ku sameynaysa marka waxaa ogaataa waxaa muhiim ah dal aan soomaali ahayn in aad youtubekaada geysid example tusaalaha kusiinaa haddii youtube channelkayga markaad timaadid oo halkan aad taabatid halkan markaad taabatid yacni halkan waxaa taabanayaa magaciiga meesha ka hooseyso description ku qoran waxaan ka hadalnaa sida lacag looga sameeyo internetka halkaasaa taabanaa halkaas markaasaan u taabtay fiiriya hoosaa u soconaa wax yar halkan maxaa uga jeedaa locationka uu yaallo youtube channelkayga waxa waaye waddanka canada
marka waddanka Kanada maadaama lokeshkeygu yahay waxay ku tusinaysaa taas macnaheeda in waddanka Kanada dadka YouTube channel-kan maamulo in ay joogaan Kanada, lacagta waddanka ugu soo dhacday inuu yahay waddanka Kanada, taas ay ku tusinaysaa. Marka Soomaali maadaama lacag ugu soo diri karin qof aad saaxiibtihiin oo ku kalsoon tahay oo joogo waddamadaas la ogol yahay oo eligible-ka ah, waa inaad ka hesho address, waa inaad ka hesho maaragtay magaciisa, waa inaad ka hesho maaragtay bangi number-ki bangi account-kiisa iyo details-kiisa, waa inaad ka hesho. Marka isaga inuu ku sameeyo qasab ahaan kaliya adiga waxyaabaha u baahan tahay inuu kuu soo diro ayaad leedahay niyo macluumaadkan ii soo dir Google Adsense sida loo sameeyo hadaada aqoonina almost hore muuqaal ugu soo sameeyey muuqaalkaasna YouTube keen hadii laga raasho waa laga mooyinayo. Hadii ay aragto muuqaal inaad YouTube keen halkaan kaliya imaaneysaa meesha seerta qashka 20 fiirsiya halkaas ay imaana waxa leeyahay Adsense kaliya ku qoraa Adsense yaa leeyahay waa sagreen ama fanta waa ujeedada sama free course Google Adsense sida loo sameeyaa Soomaali aduun joogo. Okay, marka videos waa 19 daqiiqo waa tusi iyo taabsi waa video 10 badan oo la isku geeyay inta ugu muhiimsan laga soo qaato waa. Marka hadii aad Google Adsense YouTube si xaysis lagu xidhaartid muuqaalkaas ku anfacay. Marka hadda u soo laabana mowduuceena waa inaan number ku xirino sheekada waxaan la gashay numberka. Numberka marka xaqiijinay marka halkaan imaaneysa meesha ay ku qoran tahay setting ka tagaysa. Kadib marka setting ka tagtid waxa imaaneysa meesha ay ku qoran tahay general, kadib waxa tagaysa meesha ay ku qoran tahay feature eligibility. Tusaale oo kale hadda intaan feature eligibility taagin country of residence YouTube aad waxa ku seeg waxa ku sheegaysa waddanka laga maamulo ama waddanka aad joogtid oo kale si xayisku lagu ogaado. Hadda Soomaaliya leh xayisinta lagu masin doono. Marka waxa leedahay wadamada halkaan joogo waddanka Kanada oo kale hadda waa kan ugu jidaba gashan kartaa. Hadda rabtid oo kale waddanka adiga joogtid ama walaalka ama saaxiibka u jooga gelin kartaa. Wadamada la ogol yahay lacagta laga sameyn karo Hindiya oo kale waa la gelin karaa. Hadda joogtid Saudi Arabia, South Africa, Kenya xataa YouTube channel-ka caadi waa ogol yahay saan umaleynayo laakiin wali Kenya kuma sameynin Spain caadi waaye. Wadamada Yurub Soomaalida ee ehelkaaga saaxiibtada dhinaca guuxan mugta raadi marka insha Allah effort limo marka inta sameysid hadda keyword-kan waa advanced of maanta ugu horeysa YouTube sida lacag loo sameeyo ama sharxi karno laakiin keyword-kan waa afar shay oo muhiim ah si YouTube lacag uga sameeyo shay ugu sii muhiimsan waa marka hadda doona insha Allah laakiin insha Allah hadda ma gelino waxa marka gudbeyna qaybta ay ku qoran tahay advanced system. Advanced system waxa waaye halkaan waxa imaaneysaa audience-gaada horta sheegaysa carruur ma ugu talagashay danaalkaaga mas carruur ugu talagalay I wanted to review the setting for every video. Video kasto inaan la hubiyaa rabaa maya waxaa leedahay no this channel is not made for kids. Carruur looma sameynaa leeda. Hadii carruur loo sameeyo sheekada carruurta akaali rtid oo waxyaabaha ilmaha loogu talagalay akaali sidoo kale oo maaragtay taasne inaan markaas geliso noqonaysa ma fahanta. Hadda marka halkaan oo kale Google Ads account aa ku xirineysa link aa ku xirineysa Google Ads account linkigiisa ku xirineysa taasna haddeerta waa mu advance dadka ma gelinayo. Marka waxyaab badan hadda halkan ka samayn karna laakiin hadda marka la ka hadlo macnaha wax kasta muuqaalka kuma dhameyn karno. Marka feature eligibility-ga ay hadda hadda imaano kale standard feature-ka ina muuqaal soo gelino, ina playlist sameeyno, ina collaboration sameeyno, ina muuqaal cusub soo maaratay waxa soo dhawaan loo ogol yahay standard-ka waxa video soo geli playlist sameey add collaboration to playlists waxa dhawaan loo ogol yahay ma fahanta. Channel is free of active community gallant strikes are waxa hadda strike kuma dhacno wax walba sameyn kartaa shaqo walba qaban kartaa laakiin waxa weli naga rabaa inaan fiirino intermediate feature kan iyo advanced feature kan. Intermediate kada fiirino waxa naga rabaa inaan verify gareyno telephone number kana telephone number kana halkaan gelinina telephone number kaas waa inuu noqdo telephone number ka iyo qofka saaxiibkaaga ah ama ehelkaaga oo meelahaas joogo. Video hadii aad telephone number kaas xaqiijisid waxa aad u leedahay video ka badan 15 daqiiqo inaad soo gelisaa lagu ogolaan doonaa waxa lagu ogolaan doonaa custom thumbnail yani thumbnail waxa waaye waxay ugu waxay afarta shabaad idin sheegay mid kale oo asan muhiim waa ma thumbnail waxa waaye video inta la dhex gelin sawirka ugu horeeya oo macluumaadka ugu badan gudbinaya waa ma video wuxuu ku saabsan yahay ayuu soo koobaa sawirkaas isagana Canva lagu sameeyaa Canva sida loo isticmaalo hadda rabtiin please comment ugu soo qora itusi iyo itabsi wax walba oo idin soo sharaxa insha Allah. Sidoo kale hadii aad taleefanka xaqiijisid live streaming lagu fasaxaa isaga marka waxa waaye intermediate feature waa feature kan ma fahanta good. Hadda advanced feature kan isagana marka la si gaar u sharxi doonaa hadda waqti kuma lumayno laakiin muhiimadu waxa waaye inaad taleefankaas isku hubisid oo traffic authentication ku sameysid taas ugu muhiimsan. Hadda maadaama marka qodobkii labaad aan kasoo gudubnay qodobka saddexaad waxa waaye hadda marka YouTube channel-ka sameynaynay waxay leedahay personal ka dhiginana ee business ka dhiginana faa'iido leedahay marka waatana waxay maaneysa halka ay ku qoran tahay setting marka imaadid waxay maaneysa halka ay ku qoran tahay permission halka ay ku qoran tahay si amaanka maaratay oo kugu fiicnaado oo YouTube channel-ka amaankiisa u fiicnaado waxa sameeyneysa yani magaci aan u bixin muxuu ahaa heladaha shukaansiga maaragtay halkan gmail-ka waxaan ku jiro oo aan ku sameeyno marka hore oo aad shukurtiin gmail.com
اون روايه halkaan marka waxaa samayn kartaa inaad جيميل kale dad kale oo kula shaqeynaya maadaama يوتيوب kale markuu khatar noqdo ee business weyn u yahay inaad dad kale ku infiid gareyso marka waxaa leedahay infiid oo kale leedahay halkaana waxaa gelinaysaa emailka qof oo aad rabtid inuu kula shaqeeyo kale ama adiga hadda ana hadda waxaan leeyahay يوتيوب channel mararka qaar ku dad kale ila shaqeeyo saaxiibanahay oo video editing ii sameeyo maadaama mashquulkayga badan yahay marka dadka soo tamarka video editing ii soo sameeyaan oo kale channelkayga isla markiiba soo geli karaan fahanta marka user emailka halkaana gelinaa emailka aan rabo inaan maaragta admin ka dhigo kadibna awooddiisa ama access-ka uu yeelan karo manager miya manager wuxuu samayn karaa can view everything wax kasta uu arki karaa manage permissions يعني wuxuu maamuli karaa permissionada go live life uu soo geli karaa and create edit and delete content video waa katri karaa waa edit garayn karaa waana samayn karaa ma fahanta editor hadaa samaysidna isagana awood kulu yeelan karaa oo xoogaa kii ka yar manager ka hooseyso sidoo kale editor oo limited ha jiro subtitle editor qof oo subtitle ka bis edit kariya jiro oo muuqaalka markuu ingiriis oo kale hadaa af soomaali rabtay in qoran lahaan loogu dul qoro ama asoo af soomaali hadaa ingiriis loo sameeyo rabtid qofka subtitle ka la shaqeynaya oo kale ama viewer qof inuu kula arko video brief hadaa inuu arko kaliya inuu kula arko rabtaa kaliya ma fahanta marka halkaas isagana permission loo sameeyaa okay qodobkaas marka isagana waa muhiim waxa marka isla fiirin doonaa qodobka kale ku xiga oo ah sida YouTube channel-ka hadda u yaalo marka hadda saan soo fiirin xeeladaha shaqaansiga YouTube channel oo professional oo meeko marka hadda waxaan nagala rabaa inaan waxyaabo badan ka qabano tusaale oo kale hadda YouTube marka ay madad oo kale sawir aan noo saaro ujeeda halkaan oo kale waxaan noo saaray maaragtay sawir oo cover camal ah subscribe new video every day maaragtay magaci halkaan injineer Cabdi Shakuur ku qoran halkaan description kana ku qoran ujeeda waxa soo kale ku qoran halkaan waxaan ku qoran koorsooyinka aan bixiyo kale qof karaba inuu iibsado halkaas ku iibsan karaa oo ku qoran tahay marka wax badan oo maaragtay macluumaad marka halkaan waxa iimaaneysaa si aad macluumaad ku soo bixisid waxa iimaaneysaa dashboard kala adoo jooga waxa iimaaneysaa customization meesha ku qoran tahay waa taabaneysaa kadib marka customization sameeyno qaybtan layout ka waxay qaabilsan tahay wax walba halkaan ku jiro marka YouTube ku marka hore soo gashid wax walba halkaan ka muuqanayo tusaale kale for you folder-kan online business ah popular videos crypto waxa la xiriiro multiple playlists waxa soo kale halkaan laga maamulaa ma fahanta qaybtan laga maamulaa oo ah video spotlight tusaale kale waxa awood u leedahay channel-kaaga inaad u sameysid hordhac yar oo kooban oo ka sheekeynaya shaqooyinka aad qabatay hordhac kooban oo 2 daqiiqo 1 daqiiqo camal aad sameeyne qof walba oo channel-kaaga ku cusub markuu channel-ka soo galo trailer-kaas ama video-gaas uu daawanayo waxa kala sameyn kartaa inaad u sameysid feature video ah sawir hal video ugu soo koreeyo marka channel-kaaga la soo galo hal video tusaale kale video ugu muhiimsan muuqaalada aad sameysay ayaa dabcan ama hadii kale muuqaalo oo taxanayaal tiro badan aad sameysay kan ugu horeeyo si dadka ay hadhow muuqaalada kale u daawadaan kan ugu horeeyo kala kor soo saaraysa hadda aniga waxaas inaa practical u sameeyna ma rabno waa mu advance laakiin inaa defense yar oo inaa jiraan qaybtan waa layout ka qaybta ugu muhiimsan waa qaybtan branding ka ku qorataa branding waxa waa qaybtan waxa kasoo gelinaysa logadi logadi aad soo diyaarsanaysa logada cabirkeeda waa inuu ku noqdaa yaani cabirka meesha kaaga muuqdo ee tirkumin waxa lagu la talinayaa inaa isticmaasho sawir kaasoo ah ugu yaraan 98 lagu dhuf 98 sawirkaas marka dhimana waxa soo diyaarsan kartaa 98 qasabana ma ahan waa inuu noqdo cabir isku hagaagsan tusaale kale waa inuu ku noqdo 800 lagu dhuf 800 kaas hadaan u isticmaalaa profile picture ahaan ma fahanta upload alle da waa soo gashanay sawirkaas waxa lagu sameeyaa Canva hadaa samaysan kartid okay waa hadii aan samaysan karina Canva sida wax lagu sameeyo dhan video dhameystiran ka soo sameeyaa igu soo qoro qaybta committee insha Allah good waxa xigo laga arab wax waa banner inaad samaysid banner kaas isagana waa kana waa sawirkan halkaan ku qorno kale midka sawirkan oo kale waa isagana sida loo sameeyay hadaa fansitiin cabirka laga arab wax waa 24 zeed lagu dhiftay 12.2 marka 6 MB or less waa inuu noqdo isagana upload aad leedahay waxa kale oo muhiim ah video watermark badanaa waa aragteen muuqaal marka aan hadda soo galiyo YouTube iyo kala example muuqaalkan oo fiiri kan oo kale hadda markaas aan u fiirisid oo wax yar u socda videoga halkaas waxa ku qoran calaamada subscribe ta mujid ah calaamada subscribe waa calaamad sawir oo png ah waaye oo ana soo gelshay halkaana laga soo geliyaa haddii halka calaamada soo gelisid mar walba muuqaaladaada waxay ku noqon doonaan muuqaal calaamada subscribe dadka ay soo xasuustaan oo ay halkaas ka arkaan marka xogaa trigger waa taasna ka gudub marka branding marka laga yimaado oo logada iyo magaci waxa laga soo tago waxa iimaaneysa marka qaybtan ay ku qoran tahay basic information basic information ku waxa kamida name ka magaca uu qaadanayo channel-kaaga ku handle-ka hadaa aad doonaa hadaa rabtid inaad bedelka ka bedelisa description oo kale hadii aad ma aragtay inaad u sameysid channel-ka waxaan dhigi kartaa waxaan ka hadalnaa shukaan siga xiriirada iyo isfahanka dhalinyarada isjecel oo kale saas oo kale dhigi kartaa dan kadibna halkaas aad ma aragtay description ku noqonaa muuqaalka oo ku noqonaa halkaas ku jiro
marka sidoo kale hadii aad aragto luqadda oo kale halkaan ku dari kartaa luqadda general ka waxa loo kala daaratid general url ha daaratid general url kale caadiga waa iska kana. Hadii aad aragto halkaan waxa soo gashan kartaa facebook ga link facebook linkigiisa instagram kaada whatsapp kaaga ana hadda waxa igu jira koorsooyinka ay iibiyo kala halkaas igu jiro. Sidoo kale na saaxib hal arrin oo muhiim ah baan ku sheego, hadda muuqaalka si taxaddar u daawanaysid I hope inaad wax badan ka faa'iidid insha Allah. قيبتان contact information كا وا قيبت ابو مهم سن هل كان وحا قلني سا email address لغا ليسو حيلي كرو email address كا وا انو نوغا مكا هل كان قلني سيد email address كدوان كان يوتيوب كو سمي سيا gmail كا اكو سمي ستاي يوتيوب كا هدي اد هل كان سو قلني سيد خلا دا حاكر كام توقو دا انا يوتيوب جنال كا جرسان لغا يوا من هل كان محا لسو قلش email address انا هين انا هل كان كو سمي سوا انو نوغا email address ابو تلقى شري انا كو شغي ستيد او دادك ايكاليسو حريران او صاحب دا امركا دعاوني سيدو كلي ام قفك حيسينا او سمي سرابو كلي waa inay kala soo xiriiri karaan marka isaga halkaas la galshay email address-kaas runtii aad u muhiim yahay. Hadda marka maanta wixii ka dambeeya waxa rajaynayaa sida YouTube channel loo sameeyo, sida maaratay magac loogu beddelo, sida logo loo soo saaro, sida description lagu sameeyo, sida email-kaada loo gashado, macnaha everything ina ku tusiyo u maleena maanta oo fahmi kartid waa ka gudbayna. Hadda marka waxaan sameyn doonaa si aad lacag u sameyso meesha laga fiiriyo lacag marka ka helis waxa fiirinaysa meesha ay ka qoranta N N money meesha calaamada dollarka ay ku qoranta taabanaysa waa wixii lacag ku saabsan meesha laga fiiriyo ma fahanta. Marka waxa lagu dhahay become a partner partner la noqo YouTube ka join YouTube partner program. YouTube partner program waa barnaamijka lacagta looga helo YouTube ka. Marka qaabka aad lacagta uga sameyn karto waa qaabkan oo aad u farabadan yahay runtii. Marka shuruudaha laga rabo waxa waaye how do I join si ay ugu soo biiri karaan. Number 1 waa ina requirement-iga laga rabo gaartid waxa waaye 1000 subscribe. No, waa ha 1000 subscribe waa ina heshid. Okay? Sidoo kale waa ina sameysid labada midood. Inaad heshid 4000 oo saacadood in lagu daawado sanadkii la soo dhaafay ama inaad heshid 10 milyan oo maartay oo short views ah 9000 la soo dhaafay. Marka labadan waa inaad mid haysato qasab maalmeed inaad wada heshid. Marka hadii aad markaas heshid shuruudaha buuxiso waad dalban kartaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa waxaa laga rabaa inaad samaysid two step authentication oo ah verification ah inaad maartay hubisid security-ga YouTube channel-kaaga taas runtii aad muhiim u tahay. Marka hadda shuruudaha ay ka rabaan waa inaad 1000 qof oo subscribe ah keentid 4000 oo maartay watch hours ina heshid labadaas ugu muhiimsan. Marka hadda shuruudahan waa shuruudaha sida rasmi ah lagu helay lacagta YouTube-ka laakiin waxaa jira shuruudo kale oo yaryar oo 500 oo subscribe kala dahayshid aad lacag u sameyn kartid YouTube-ka barnaamijyadan kale oo watch page ads oo kale short mark feed ads oo kale iyo waxyaabo kale taasna marka la insha Allah muuqaal kale ku sharxi doona hadda ma sii gudbi doono saaxib qaybtan YouTube-ka dashboard-ka data abitid waxa arkaysaa general analytics wax ka soo general kale ku saabsan halkaan waxa ka arki doontaa macluumaad kale waxa soo dhan video kale ku sharxi doona waana ku xumaan runtii video inoo sii dheeraaday ma rabin almost hadda waa dheeraaday saaxib yaa hadii koorsooyinkan ama macluumaadkan hadda YouTube ka inaad idin soo aragtin laba arrin ii sameeya muuqaalkan bilis hadii aad daawatay oo ilaa halkaan soo gaartay waxa ka cusana inaad like saarto waxay iyaq waxay tusinaysaa in content-kan ama macluumaadkan aad waqtiga geliyay ee runtii aan maartay waqti badan u huray ee aan idinla soo wadaagayo inay u qalmaan inaad idinla soo wadaago. Number 2 hadii aad rabtid inaad taxanaha la socotid waxa ka cusanaya please inaad subscribe saarato YouTube-ka notification kan aad furatay sababtoo ah aan hadda wax effort wax u bixinaya in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo maanta aan shaqo meel u doontaan heenin inay briisayaan hadii xataa adiga ay spy ku heenin si dhiirigelin ay ugu noqoto dhalinyarada kale ee isku day inaad subscribe saartid si channel-ka uu kor u kaco anigana aan u dareemo waxa ka shaqeynaya wax sax inay yihiin. Marka saaxiib yar runtii aad u mahadsantiin boqolkum adiga kan isugu gaarsii waxa muujinaysa in runtii aan dhiirigelinaysaan. Marka qaybta kale waxaan ku sharaxi doonaa YouTube channel-kiga dhexgeli doonaa sida aniga aan u shaqeeyo iyo sir walba aniga ii shaqeysay oo 100 kun subscribe inaan muddo kooban soo gaaray ii suurta gelisay waxba idinka ma qarin doona insha Allah. Marka insha Allah taas baa socda hadii aad xiiseynaysiin videogan ama aad ku qanacsantihiin sida ugu qanacsantihiin igu muujiyay qaybta commentiga.